salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxib ayaal kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa qeybtii koowaad barnaamijyadeenna maanta oo jimco ah laba-iyo tobanka bisha toddobaad ee luulyo jimco wanaagsan goob weliba oo aad joogtaan barnaamijka intiisa badan waxaanu ku eegi doonaa warar la xiriira naato kulamadii halkaasi ka soconayey waxyaabihii kasoo baxay baidhan oo weli lagu dhegan yahay ziliniski codsiga iyo calaacalka uu weli dirayo erduqan sida uu kulankaas uga hadlay iyo arrimo kale oo la xiriira dhidibka weyn ee nezarm la yiraahdo ee aada wada taqaanaan oo ilaa iyo sagaal qodob aan idinkaga hayo igusoo biro asxaabtana kamid noqo subskribe tasar hadiiaad ugu cusub tahay gambaleelkana furo hadii hore aadila joogtan oo aada mahadsantahay muuqaalka aada daawanayso lygetaakii ilaabin asxaabtaadana la wadaag jsaaxibayaal waxaan ku bilaabayaa qodobkan yaraanteennii iyo muddadii koritaanka waxaad xasuusataan waxaa jiri jiray caruur maalin kasta laga soo sheegto maanta qof buu dakhray berita qof buu wax ka xoogay beri dambe qof buu caayay iyo wixii lamid ah maanta arintaas waxay haysataa jo biden madaxweynaha mareykanka maalin kasta qalad uu sameeyo ayaa lasoo wariyaa taasina waxay horseedeysaa in maalinkastaisna cadaadis lagu saaro inuu isaga tago musharaxnimada xilka madaxweynaha dimuqraadiyiintana qof kale ay soo xushaan muxuu sameeyey hadda marka maalmihii lasoo dhaafay waa tii xisbiguu ka tirsan yahay ee dimuqraadiyiinta ay cadaadis ku saarayeen inuu musharaxnimada isaga baxo sababtuna ay tahay da-nimadii oo kadabatimid odaynimadii oo micnaha ka dabatimid iyo hadalada qaar uu isku darayo iyo bandhigiisii eedka u daciifsanaa ee doodii trump dhexmartay o isaga saacadihii lasoo dhaafay laba qalad ayuu marka hadana galay jo biden iyo madax kale iyo waxaa isla taagnaa voladimir zealenski madaxweynaha ukraine kadib shirkii nato ee magaalada washington marka biden wuxuu doonayay inuu soo dhoweeyo madaxweynaha ukrain zelenski markaas wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha ukrain inuu microfon ka qaato waa nin aad u adag waa nin loo baahan yahay inaan siinno niyad dhis mudanayaal iyo marwooyn halkan waxaa ku sugan madaxweyne putin ininkii ukraine ahaa daw madaxweynahoodii ayaa wuxuu ku qalday ninkii ay ishayeen oo valadimir butin ahaa kadib ayuu haddana isku dayay inuu qaladkaa soxo wuxuuna yidri n zeleniski wuxuu diyaar u yahay inuu u awood sheegto madaxweyne butin arrintaasina waa arrin uu maalin kasta diyaar u yahay n waxyer kadib haddana su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yiri camala haris oo madaxweyne ku-xigeen isaga u ah macnaha joe biden awood ma u leedahay inay ka takhalluso trump hadii xisbiga dimuqraadiyiinta camala harris ay soo xushaan markaas wuxuu yiri haddii aan ogahay camala haris inaysan awooddaas lahayn sidaas ayuu dhihi rabay aniga ma usoo xusheen inay madaxweyne ku-xigeen ii noqoto ayaa wuxuu yiri haddii aan ogahay in madaxweyne trump uusan awood lahayn madaxweyne ku-xigeenkama dhigan lahayn marka ninkan waxaa weeye isaga ayaa isku ridayaa dab isaga ayaana kusii cadaadinaya dimuqraadiyiinta marka marmar qaar waxaabad is dhehaysaa waxaa roonshow inuu hadallada meelaha uu ka jeedinayo iyo khudbadaha uu fagaarayaasha ka jeedinayo inuu ka nasto ayaa ficnaan lahayd ilaa iyo inta ololihiisa doorashada iyo uu si rasmi ah oga gelayo maadaama adaadis fara badan ninkan la saarayo qofkii beddeli lahaana la siihayaba oo ah ku-xigeenkiisa camala harris oo trump uu aaminsan yahay inay tahay haweeney aada u adag oo tartan badan gelin karto wa hagaag dhinaca kale marka madaxweynaha ukrain voladimir zelenski Baday, dhaha, ka dalbaday dowladaha xubnaha ka ah nato inay ka dulqaadaan qaar ka mid ah xanibaadaha ayy saareen si dowladdiisa ama ciidankiisa ay dhulka ruushka ugu weeraraan hubka dowladaha galbeedka ay ka helayaan zalelisk wuxuu yiri haddii aada dooneysaan inaan guuleysano haddii aada dooneysaan dhulkeena inaan soo ceshano haddii aada dooneysaan inaan badbaadinno difaacno dowladdeenna iyo dalnimadeenna waa inaad naga inaad naga dulqaadaan xanibaadaha aada ina saarteen xusuusnow dhowr dowladood oo naato ka tirsan ayaa xanibaad kusoo rogay dowladda ukraine waxayna yidhaahdeen hubka aan idin siino uma isticmaali kartaan gudaha dhulka ruushka taasoo micnaheedu yahay waxay u isticmaalayaan gudaha ukrain oo keliya meelaha laga qabsaday iyo meelaha ciidanka militariga ruushka ay oga sugan yihiin ukrain qaar kamid ah dowladaha mxua u fasaxay ukrain inay hubka isticmaalaana maraykan iyo jarmalk ayaa kamid ah laakiin iyaga xitaa way xadideen hubhubka la isticmaali karo oo dhulka ruushka loo isticmaali karo iyo hubka kale marka ninkan calaacal waa ka dhamaaday nafariin uu maalin kasta diro waa uu ka dhamaaday laakiin haddana wixii weli w uu isla heli layahay waayo waxaa aada looga baqayaa go-aanka iyo filcelinta ka imaan karta valadimir putin madaxweynaha ruushka haddii dhulkiisa lagu isticmaalo hubka edowlada ukrainlasiia wa hagaagsi tartiib tartiib a ayaa marka doonaya arrimaha kase inaan usoo gale aan kor kasoo bilowno madaxweynaha dalka turkiga rasiib dayb erdoqan wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn in dowladaha xubinta ka ah nato inay wada shaqeyn dhow ay la yeeshaan israa'iil ilaa iyo israa'iil inta ay ka joojinayso xusuuqa ay falastiiniyiinta ku hayso isagoo ka hadlayay kulanka nato iyo ukrain udhexeeyo kaas oo barbar socdo shirweynaha nato oo ka soconaya magaalada washington ayaa madaxweynaha turkiga wuxuu leeyahay macquul ma aha in gaashaanbuurta nato iyo israa'il uu dhex maro heshiis turkigana ma aqbali doono heshiis noocaasi oo kale ah ilaa iyo inta nabad lagu soo dabaalayo marinka qhaza erdoqan wuxuu yiri macquul ma aha in gaashaanbuurta nato iyo maamulka yahuudda wada shaqeyn iyo xiriirdhow ay yeeshaan maadaama taasi ay ka hor imaaneyso qodobada aasaasiga u ah ururkan gaashaanbuurta sababtuna ay tahay in benyamin netanyahu iyo maamulkiisa ay ku xadgudbeen xeerarka caalamiga ah ee dagaalada arrimahaas ayuu ka sheegay madaxweynaha turkiga rajeb tayib erdoqan wuxuuna sidoo kale sheegay sida lagama maarmaan ay utahay in beesha caalamka naato iyo xubnaha kale ee caalamkaba ay ka shaqeeyaan sidii laba dowladood looga dhisi lahaa dhulkaas israael xoogga ay ku haysato iyo falastiin iyada oo la adeegsanayo xadkii la xariiqay kun sagaal boqol lixdan iyo toddobadii agag intaasaan oga baxo markana arrimaha netzarim sawirada halkan aan idiin soo dhigi doono waa netzarim siday hore u ahayd iyo hadda sida ay tahay isralwaxayisu dayysaa Wadadas, zaryim, o, o, inay ballaariso waddadaas ama dhidibkaas la yiraahdo nezarim oo ah waddada weyn ee koonfurta ee waqooyiga kala qaybiso oo aad fahamsantihiin ayaan filayaa hadda marka waxaa lagu soo waramayaa in ay labo ilaa iyo afar kilomitar oo dhul ah inay doonayso inay burburiso si ciidankeeda ay halkaasi u fariistaan ama ay saldhig oga samaystaan dhidibkan e, waa muhiim waan ka hadli doonaa ilaa iyo dhowr qodob laakiin sawiradan hadda la qaaday oo satellyteka ah waxaa la qaaday tobankii ejuun ilaa iyo lixdii ejuli waxaana uu muujinayaa sida micnaha burbur xooggan ay ugu geysteen qeybo badan oo dhulkaasi ka tirsan dhulkan inta badan waa dhulbeereed ayuu qeyb ka yahay ama qeybna waa dhulbeereed qeybna waa dhul la dego hase ahaatee israel ay isku dayeyso inay dhulkaas la wareegaan waana meelaa qorshahooda uu yahay hadii qorshahaas uu ka hadlaabeen inay sii joogaan haddii xitaa heshiis ay xamaas la galaan waayo waa waddo muhiim ah falanqeyn koobanaa marka idinkaga hayaa iyo khubaro badan oo arrinkan ka hadlay kadib markii lasoo bandhigay sawiradan nezarib horta meel waxay dooneysaa israa'iil inay ka dhigato meel ama aag nabdoon oo ciidankeeda ay joogaan shaqooyin badana ay ka qabtaan maalmihii lasoo dhaafay meeshaas israa'iil ciidankeeda waxay u noqotay meel micnaha naar oo kaleeta ah weerada lagu qaadayey isdabajooga ah nazarim iyo xaafadaha u dhawootal alxaawa ay ka tirsan tahay maalmihii lasoo dhaafay warbixinadii aan idinla wadaagay waad ogeedeen iyo wixii la mid ah waa tii abuu cubeyda n axaddii ugu dambeysay khudbaddii uu jeeday uu ku yiri ama uu ku hanjabay in netzaarim ay u noqon doonto ciidanka israaeil xarun ay ku dhintaan xarun ay ku dhaawacmaan ayna toos isaga carari doonaan halkaas sagaal howlgal ayaa ka dhacay saddexdii maanay lasoo dhaafee netzarim sida muhiimkay u tahay waad arkeysaan ciidanka israaiilna waxay sheegeen afar dhacdo oo xanuun badan ayaa ciidankai israaiil ay kasoo gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ee talalaxaawa iyo nezarim iyo aaggaasii ka dhacay hadda marka muhiimadda ay leedahay sagaal qodob ayaan kusoo koobaynaa kow juhraafi ahaan dhowr jeerna woaad maqasheen waa wado kala qaybiso waqooyiga iyo koonfurta waqooyiga marka laga hadlayo waa magaalada qaza qudheeda iyo magaalooyin waqooyiga dhaca koonfurta markaad maqleysaanna waa bartamaha magaalada khaza iyo khanyunis iyo rafax ciidanka israaiil marka waxay doonayaan inay helaan xoriyad ay labada dhinacba howlgal uga sameeyaan maadaama dhaxda ay joogaan dhinacana markay rabaan inay howlgal ka sameeyaan dhinaca kale markay rabaan inay howlgal ka sameeyaan waa jukhraafi ahaan maamul ahaan marka la fiiriyo sidaan sheegay waqooyiga iyo koonfurta ayuu wadadan ama ayy wadadan kala qaybisaa sidaasi daraadeed ciidanka israel waxay doonayaan maamul ahaan xitaa marka la yiraahdo inay iyagu gacanta ku dhigaan wadadaas kadibna shacabka ay ku cadaadiyaan maadaama meeshii halbowlaha ahayd ay hayaan shacabkana aysan ka maarmi karin inay shacabka falastiiniyiinta ah ay ku cadaadiyaan inay isaga baxaan ama inay iska dhaafaanba fikirka xamaasiyiinta ah oo ay haystaan maadaama meeshii ugu muhiimsaneyd hadii lagaa qabsado wax weliba oo lagugu soo oogo ama lagugu amro waad aqbalaysaa waa tan saddexaadi wadadan waxay isku xirtaa wadada dhulka ah iyo xeebta magaalada kaza micnaha mediteraneanka tanina waxay fursad usiinaysaa ciidankii amerikaanka ahaa ee xeebta joogay inay ilaa iyo dhulka toos usoo aadi karaan micnaha ay xeebta kasoo tegi karaan ilaa iyo nezarima iman karaan nezarim kadib markay imaadaana waa meeshii halbowlehe dhinacirabaana haddana aadi karaan waqooyiga iyo koonfurta marka waa u muhiim xitaa ciidanka israaiil waa u muhiim iyaga xitaa maadaama wadada ilaa iyo xeebta ay isku xirayso wadadan haddanazarimaan ka hadlay waa tan saddexaad waa qodobka afaraade amni ahaan marka laga hadlayo waa meel ciidanka israel ay doonayeen inay baaritaan ka sameeyaan gaar ahaan dadkii ka qaxay waqooyiga ee koonfurta aaday israel waa kii ay tiri haddii heshiis ay xamaas la gelayaan qaabka keliya ee dadkii waqooyiga ka barakacay oo dhanka koonfurta aaday maalin kasta laba kun oo qof ayaan soo fasaxaynaa labadaas kunna baaritaan ayaan ku sameyneynaa oo iskama geli doonaan marka koonfurtaay ka imaanayaan khanuunis iyo rafaxi dhankaas dhinaca waqooyiga ayey aadayaan oo magaalada khaza ay qeyb ka tahay m magaaladaudheed marka waa meel baaritaan ay doonayen inay ka sameeyaan laakiin waxay u bedeleen meel ay dadka ku dhibaateeyaan waa qodobka shanaade ciidanka israa-el n dhidibkaas ama waddadaas waxay ka sameeyaan ama ay kasoo qorsheeyaan amaay ka soo abaabulaan weerarada ay doonayaan xaafadaha inay ku qaadaan mnaha nearim ay fariisanayaan waxay oga hadlayaan inteyn weerarna howlgalka maanta ama beri ama isbuuca soo socdo intayn ka sameyn karna kadibna xaafaddii ay rabaan ilan dhexda ayey joogaane meesha ay rabaan ayey qoorta u jeedin karaan ama dhunta waa qodobka lixaade ciidanka israaeil waxay isku dayayaan in dhidibkaas haddii ay gacanta ku dhigaan oo ay hadda gacanta ku hayaan intaasi ay u horseedo xamaas inay isdhiibaan maadaama meeshii ugu muhiimsaneed laga qabtay xamaas <rium> inay isdhiibto haddii xitaa si kale isku dhiibi weydana ugu yaraan inay heshiiska ay aqbasho mcnaha heshiiska iminka miiska saara ugu dambeyn waxay u adeegsataa sidii wa qodobkaas todobaade waxay u adeegsataa israaiil wadadan sidii ay marka ay rabtana ay ugu fasaxi lahayd dadka gargaarka biniaadinimo markaay rabaanna ay u diidi lahaayeen taasoo micneheedu yahay arinta gaajada inay u isticmaalayaan dagaal يو اي اوعد اذن الفلسطينيين انت ان اي فكر فكرك حماس انت سيام برامج كصاحبي الكسوف ميريا